agaasimaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye oo safar shaqo ku yimi magaalada Abruuc ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu booqasho ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Abruuc oo ay ka socoto hawl ballaaran oo dib loogu hagaajinayo qaybaha kala duwan ee isbitaalku ka kooban yahay iyo kuwa kor loogu qaadayo adeegyada kala duwan ee isbitaalku siiyo bulshada reer Togdheer. Kormeerkani agaasimaha oo ujeedadiisu daaranayd kuurgelidda xaaladda caafimaad ee gobolka iyo soo kormeeridda mashaariicda dhinaca caafimaadka ee ka socota isbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa u deeqda weyn ah ku wareejiyay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo kan isbitaalka ee magaalada Burco. Kormeerkani kadibna waxa ay mas-uuliyiinta caafimaadka iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadku ay kulan warbaahineed ku qabteen gudaha isbitaalka guud ee magaalada Burco. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay sidowaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye iyo agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Burco Dr. Cabdi Ibraahin Suudi, waxaana ka mid ah hadalladoodii. Ugu horreyn halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye iyo wafdiga kale la socda ee ka mid yihiin agaasimayaasha wasaaradda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee la shaqeeya wasaaradda caafimaadka. Runtii agaasime, haddaan warbixin ka siiyo xaaladda caafimaad ee xaaladda isbitaalka guud ee magaalada Burco, muddooyinkii u dambeeyey agaasime waxaa ka jiray magaalada Burco xanuun ay reer Burco u bixiyeen kududiye. Marka haddaan xanuunka warbixin ka siiyo, xanuunkaasi wuu soo yaraanayay muddo 15 cishe u dambeysay. Isbitaalkuna wuxuu siinayay bulshada reer Burco iyo reer Togdheerba adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin dhammaan. Waanu siinay wasiirka agaasimaha guud intaba waxaan hambalyo leenahay naga warhayaan. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyeynayaa bada saqabka iyo maayirku si noo shaqeeyeen. Maayirku wuxuu qalabaystay inuu warajiyo hadday iska rogo tahay, hadday cagafyo tahay, annaga gurayna qashinka. Welina waxaan jadwalka uu noo yaala waanu sii wadaynaa. Waa roob baa da'aya, roobka da'ana burca biyo kaba biyo fadhiisi baa jira. Reer Burcana waxaa la Togdheer waxa leeyahay kanacad hala dagaalamo hanuunkan kanacada fidinaye aynu nadaafadda nin kastaba miyiga kuma dhaca hanuunkan wuxuu ku dhacaa meesha ciriiriga ah. Kanacadan keenaysa waxa weeyaan waxa ku nooshahay meesha qashinka. Run ahaantii maanta waxaanu joognaa gobolka Togdheer, waxaanu joognaa gaar ahaan magaalada Burco, waxaanu sii joognaa cusbitaalkii magaalada Burco ama cusbitaalkii weynaa ee magaalada Burco, halkaasoo aanu u nimid safar shaqo oo ujeedadiisu ay ahayd bal inaanu ka war helo xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan xaaladda degmada, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu jiray xanuuno ilaa ugu yaraan 3 jeerna ay wasaaradda dhexe timid marba heer timidba. Maanta waxaan agaasimo guud ahaan u yimid bal inaan soo eego xaaladdii iyo howlihii socday halka ay marayaan. Waxaan jecelahay marka ugu horreysa inaan mahad ballaadhan u celiyo guud ahaan gobolka, gaar ahaan bada saabka iyo maayarka iyo hay-adaha kale ee dowladda iyo hay-adaha private-kaaba sidii ay uga qayb qaateen howlihii nadaafadda iyo la dagaalankii kaneecada sidii ay qayb uga qaateen. Aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa run ahaantii. Waa Cabdishamed Axmed Yuusuf, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Burco.